soo gacay oo mahadnaq sida runtii qiimaha leh madasha loo soo camiray ee ay mudanta kala duwan ee dalkeenu ay u soo camireen munaasabadan in ku xusayno ku weyneeyno ee Sheikh Khalif aadiya runtii kama dhicinay ee waxa soo kale aadiya oo amaanaya runa mahad cilmiya runtii adan Axmed Kiraas Jaamac oo isaguna runtii ururiyay ee buugga taariikhiga ah ee 6 sanadood kadib waa guriisa aabaay naasha abdulrahman oo alhabeen iyo maalin markaan u tagay ama aan la kulmayo abdulla sheekh khalifa u tagay jiray casharada runtii farabadan oo aakhirada iyo adduunyada runtii anfacay inaan ka faa'iideystay aad iyo aad baan runtii waa difaacan u ahaa waxaan ilaahay ugu barayaa inuu noqdo in uu jannadii firdowsa mid ku raaxaysanaya maanta ilaahay siiyo mahad bay baan runtii soo jeedinayaa salaadinta oo noo soo galay markii dambana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida qiimaha badan leh runtii ay u soo sharfeen waxaan ku darayaa un waxay ilowday amar wasaaradda fara badan iyo hay-ada fara badan oo halkan fadhiya oo buugta qaatay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska sida horta muuqata buuggii waa la wada qaatay intii u badnayd waxa dhallinyarada ay buugtu ka dhammaadeen boqolka buug ee wasaaradda ganacsiga u qaaday ha u soo doonto haddii alla ilaahay siinaya waxaa sidoo kale hadda fadhiya hay-ada kale oo iyaguna bixiyey oo iyaguna buugta qaatay oo sidaa filaya amar ay sixi doonto ama marka ay soo kacaan iyaguna hadalkooga jeedin doona ilaahay hayu sharfo rag fara badan oo geeridii sheekh khaliif maalintii la aasigii joogay oo ugu horreeyay cabdiwaraabe oo waalisiina ku xigo oo wuxuuda cabdi ku xigay oo rag badan runtii ay ku xiganaya caawa iyaguna mootano god galay ma odin goortanu dhiman doonno waxaan u baahannahay sidii sheekh khaliif caadada u ahayd in hadal kasta iyo go-aan kasta inu gaadhayna aakhiradeena ugu horreyso waxaan xusuustaa markaa aan idin sheegayaan leeyahay anigoo da'yarba wax ka baran jiray waa halgeysa khilaaf diimeed ka jiray baan xusuustaa ayaan aba raacay iyadoo guriga sheekh khaliif lagu sheekaysanayo hadalladiisa waxaa ka mid ahay waana ma diinta balta ama diinta dadka yaqaana u daaya waxaan u baahanay markaa in afcaashiisii mabaadiidiisii iyo sidii hogaaminta u lahaa sheekh khaliif inaan ku dayanno ayaa muhiim waxaa kaloo mudan aynu aynaan la xusin haddii intii aan maqnaa la xusay ma xasuusto haddaad maanta dhegaysataan waxaan saacad ka hor dhegaysanayay hadalkii maalintii lagu dhawaaqayay gobonimada soomaaliya lasoo noqoshadeed khaliif ujeediyey haddaad dib u daawataan cashar weyn bay noo noqonaysaa taanaynu ka faa'iidaysano asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu